baraha bulshada waxaa magac ahaan loo adeegsadaa si loogu muujiyo sida uu bulshada isugu keenay. runtii haddii aynu marka koobaad sharaxaad ka bixino social media dee waa aaladaha casriga ah ee adduunyada ku soo kordhay inta ugu badan reer galbeedka iyo Mareykanku ha lahaadaan laakiin marka la eego waxyaabaha muhiimka ay noo soo kordhiyeen waxa kamid ah haddii aad aragti hayso ama xog aad cid la wadaagayso waa halka isticmaalayso marka imika teknolojiyada ahaan taasaa la isticmaalaya laba arrimood baa fududeeyay in ay social media soo bataan kow qalabka aynu isticmaalayno oo aad loo casriyeeyay qodobka labaad ee isaguna saamaxay inaynu isticmaalno ama ay soo bataan waxa kamid ah internetka oo runtii geeska Afrika xoog soo gaaray wax waa laga faa'iido waxa laga faa'iiday kow wararka lagu kala qaata wuxuu fududeeyay xog intaasoo maalmood ama intaasoo saacadood ku soo gaaraysay inaad hesho waxa kale oo muhiima aragtiyaha iyo doodaha ka socdaba tusaale ahaan oo kale haddaad aragti qabto dee waxaad ku soo bandhigaysaa baraha bulshada waxbarashadii wuu fududeeyay laakiin wajiga ay ka xumaatay waxa kamid ah dad badan dhaqankii uu ka bedel afkaaro qaldan baa lagu gudbiyay dadka qaar baa afkaaro qaldan loo soo dhexmariyay oo rumaystay waqtigii waxbarashada ay wax baranayeen waxay yeeshay si marka loo eego Soomaalidu iminka waxay u guureen oo waliba dhalinyartu qaab fudud inay isticmaalaan doonay waxay u guureen aalad la yiraahdo TikTok taasoo wax badan kharibtay marka loo eego de wax weeyaan dhaqankii iyo diintii suubanad iyo akhlaaqdii iyo karaamada. isticmaalka adeega baraha bulshadu waa mid saameyn ku yeeshay habnooleedka bulshada Soomaalida. hababka xog iyo war kala qaadasho ee bulshada Soomaalidu ku dhaqmi jirtay qarniyo ayaa hadda ah mid shaashadaha ka sii baxaya kadib markii loo guuray nidaamka casriga ah ee loo yaqaan digital life-ka ama dunida oo hal tuulo ah. hooyo Seynab Jaamac waxa ay ka warbixinaysaa habka ay waagii hore bulshadu u wada xidhiidhi jireen ama u kala war qaadan jireen intii aan loo guurin habkan casriga ah ee hadda lagu wada xidhiidho. siday u kala war qaadan jireen bulshadu waagii hore waxa weeyaan dee aaladahani may jirin tiifiyada guriga may oolin moobilada hadalkooda badaa wax kale oo raadiyooyadu baa laga dhageysan jiray raadiyo Muqdisho iyo raadiyo Hargeysa ayuunba war laga dhageysan jiray laakiin bulshadu haddana ilaa Hargeysa ilaa Boorame ilaa Ceerigaabo ilaa Soomaaliyada kale waa la iska wada rayo haddaan tusaale ka soo qaado burco oo kale marka dadku xanuunsadaan ama ay dhibaato ku soo korodho nooc doonta ahaatee dadku waxaad moodi jirtay inay Google ku wada fadhiyaan marka waxa la oran jiray reer hebel caawo waxaas ku soo kordhay ama aroos baa jira ama bukaan baa jira ama geeri baa jirta markaba waa laga qayb galay waa la isu tagi jiray waa la soo booqan jiray dhibaatada ugu weyn maanta in haysata waxa weeyaan labada aqal sida isugu xiga isuma warhayaan waa shil aqalkii kugu xigay qalhaan kugu berigii hore geerida waa lagu kulmi jiray qof baa xanuunsan dhakhtarka lagu soo booqan jiray waxa lagu soo booqan jiray haduu guriga yaalo waa laga warhayn jiray asxaab ahaan baa la isaga warhayn jiray qaraab ahaan baa la isaga warhayn jiray reer ahaan iyo family ahaan baa la isaga warhayn jiray laakiin imika wixii meeshii way ka bixeen marka dhibaatadana waxa keenay teknolojiyada casriga baa keentay goobaha barkulan ay ku kulmaan bulshadu ayaa inta badan dadka yimaada ku mashquulsan yihiin isticmaalka aaladaha kala duwan ee lagu wada xidhiidho. Hodan Cismaan waxa ay ka sheekanaysaa sida hadda loo kala mashquulay intii loo guuray aaladani casriga ah. media ama arrimaha bulshada baraha bulshada la isticmaala aad bay dadka u kala fogeeyeen waxa laga yaabaa iminka inaad qofkii ehelkaaga ahaa ama family-gaaga ahaa dadka kuugu dhawaa inaad ka eegto un halkaas oo aad tiraahdo mar hadduu qofkaas ku jiro oo Facebook-giisa uu leeyahay uu caafimaad qaba ama uu nabad qaba waayo muu soo galeen haddii uu maxay ahayd wax ku dhacaan ama dhibaato haysato heerkaas la maraya in halka la iska qiimeeyo dhibaatada kale jirta waxa weeye dhalinyaradu way isla ballantaa saxaabti gaar ahaan hablo kale anagu imika hablo group aan nahay oo aad u asxaaba haddana marka miiska iskugu nimaadnay isna waraysta bishii mar haddaan xitaa haleelo mid waliba waxay ku mashquulaysaa mobilka soo hadaa maanta isugu timaadeen ba in arrimaha bulshada wax ka qabataan ama shir yeelataan waxaaba ku mashquulaysaana ugu badan waxa weeye post baa la soo dhigay hebel baa hadlay barnaamij baa halkan maraya siyaasadda lafteedii oo aad imika inoo saameysay oo la dhageysanayo uu yahay isu jawaabay ayaa ishaya tiimamkan imika hodheelada isugu yimaada ama maqaaxiya cafeteria
aad bay ugu mashquulsan yihiin waqtiguna uu kaga dhaco waxa laga yaabaa qof dhalinyaro ah ayaa subaxii 7 ama 8 imanaya meel sidoo bahalka u raacraacayo wuxuu ka rawaxayaa 2 ama 12 waxa loo maalinta qabsaday ma jirto marka waxaan odhan karaa waa caqabadaha ugu waaweyn imika inala soo darsay inta casriga la gaaray inta badan baraha bulshada ee lagu wada xidhiidha waxa uu yareeyay kulamada booqashada ehelada asxaabta ee ku wadaagaan xaaladaha dhabta ee hadba soo kordha Sakariya Muuse waxa uu ka hadlayaa sida ay bulshadu uga maarantay inay qof la hadlaan ama u tacsiyadeeyaan ama uu waqti la qaato waxaana ka mid ah imika qofkii inuu kaba maarmay inuu qof u tago oo waqti badan ku bixiyo oo transportation oo gaari ugu tago laakiin aad si fudud ugu diro fariintii si toos ay u gaadho qofkina uu deetana isaguna jawaabtii uu soo celiyo dadku say isu soo booqan jireen iyaga laftirkooda waxbu ka bedelay qofkii isagoo aan qofkii u tagin ama meherkiisa aan tagin ama meel ka duwan qofkii ay kala joogaan ayuu haddana si toos ah fariintiisa u helayaa oo uu dirayaa u hambalyeynaya oo qofkina ku qancaya qofka uu soo hambaliyay isna uu soo jawaabaya geeriduna waa la mid qofkii isagoo joogin oo aan geeridi ka qayb gelin ayuu isaguna uu fariintiisii u gudbinayaa waxa laga yaabaa berigii hore inaanay dhici jirin qofkii ilaa uu ka qayb galo ama aan qofkii aanu ogaan jirin in qofkaasi ama uu soo tacsiiyay haddii aanu u imanin laakiin imika si toos ah qofkii uga qayb qaadanaya isbooqashadoo kale taaqudheedu uu koobay si toos ah qofkii idinkoo magaaladooda jooga xaaladihiinii si toos isaga warhaysanaysaan taana uu suurtageliyay qofka xanuunsanayo kale waxyaabaha aadka uga qayb qaato taasoo kale ka mid ah iyadana inaad qofkii xanuunsanayeen iyaga isagana aad adoon u tagin oo soo booqan haddana aad xogtiisii si toos ah awada wadaagaysaan halka guriga imkaan caruur baa igula nool waa aniga iyo caruurtaydii qof waliba mobil basita qof waliba guri gaar buu leeyahay xitaa waxaad moodaa iyaga liftirkoodu intii inamada ay meewada jooga inay si kala xanqarsanayaan dadkii waaweyn liftirkooda qolaa meel ku haysataa oo isaguna waxa laga yaabaa inuu guruubadan la isugu yimaado buu isaguna meel kaga jira siyaasad buu halka ka falanqaynaya odaygii waa ka daal inankana wuxuu la sheekaysan qolo dhalinyaradiisa Facebook iyo Snapchat iyo TikTok qolo walba waxa u daaran TV isaga u gaara qofna qof inuu la hadlo dooni maayo waa la kala wada diiqadoonaya guriga shaqadiisii iyo wixii la qabanayay waa wada habsan haddaad la hadashood ku tiraahdo maanta oo dhan aad hadlaysana wax ku soo baxay oo kula hadlaya ma jiraan markaad waalbaata soo kaco maxaa waxa uu qaban weydin ama inuu waxa saa dhacan waxa laga yaabaa in lagu karaxsado ururada wallahi maamadan way qaylo badan tahay because of de wuxuu ku jira jam garaysan yahay ogaal ahaan waxa laga yaabaa guriga wax soo gala iyo wax ka baxay ilmaha weynaan iyo isu-imaatankii iyo iska warhayntii iyo aabihii iyo hooyadii iyo walaalnimadii iyo kalgacaylkii faraha badan aqalka dhixiisa ka jiray meesha way ka baxeen waxaana ka saaray dee aaladaha soo kordhay baana meeshii ka saaray baraha bulshadu waxa uu ku wanaagsan yahay in la isticmaalo laakiin waa khatar haddii ku isticmaalo Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishinka Saab Burco hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland